وزيرك وزارد وحبرشد السومال لان احمد ديوريو تورنو يقدوميا حفيزك امتحانات كقرن كداود احمد فارح ايه ما انت سيوه ده شيرو قرده واقعي وقتك اللقاضي امتحان كاشهادي كيف سلادة سيديداد يا افراد وحين الشيقين ان امتحان كاللقاضي دونو تضبية تبانك بيش اللي حادة لقوق ده شيرو وحين باقو درين ارديد امتحانات كونو فريسان دونا كوا سو يقو باقين ان يسيوه الامتحان كوقو ديار قروبان كنوان توبان قشك يا وحيالي لها المالا وحين رنتي شرف وي نوع ما انت هالك وحن وفردنا وانشعالي نوسيرك وسارد وحبرشادة annaga nagu noo goobjoogo halkan oo kaga dhawaaqo mudayntii maalinta la qaadayo imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka Soomaaliland ee fasalada 4aad ee dugsiyada sare iyo fasalada 8aad ee dugsiyada dhexe inaannu maanta halka waxaan u nimid waxa weeye inaad ku bishaareyno oo inoo sharciyeeyo wasiirkuna ku dhawaaqo officially maalintaan imtixaanka insha Allah qaadi doono oo ah 17ka ee bisha 6aad haduu ilaahay raa mid uun baan ku dardaarmay had iyo jeer way yaqaanaan ardayduna waxa weeye bahalkan ee moobilka la yiraahdo iyo guud ahaan wixii elektroniga ee qishka ku lug leh iyo cid kasta oo ku kaalmaysa ardayda lugooyada waa lugooyada ee qishku diinteena ee wanaagsanay nooma ogoleys kulli wixii sharci ka qabana waxaan u deyn doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ka hadli doona cid kasta oo khusayso oo ma taqaana ku lug yeelatara wixii sharci la marinayo kulli wasiirku ka hadli doona waxaan mooda ardaydeeni een intooda badani inay isku haleeyaan jiitinka waana khasaaro de dalka uu ku baabaya marka waxaan ardayda u sheegayaa imtixaanku ka iskuulada laga qaado ayaaba ka arag waxa uu khalkhalkan ardaydu iskuulada seenta iska daayaan si degan ha ugu diyaar garoobaan waalidinta inay caruurta u eega lixda ciso imtixaanku socdo inuu ma taqaana ay lixda ciso ay moobilka ka ilaaliyaan maanta oo ay taariikhdu tahay lixdi bishii lixaad 2023ka waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa in imtixaankii shahaadiga ee fasalka 12aad iyo fasalka 8aad la qaadi doono 17ka bisha lixaad 2023ka imtixaanka waxa kartirsiga wasaaradda ku qoran in la qaadayo 10ka bisha lixaad ee 2023ka laakiin shaqo qaran oo kale oo soo dhex gashay oo ah kaar qaadashada ay gudiga doorashooyinku ay ku hawlan yihiin oo dugsiyada loo adeegsanaya awgeed wasaaraddu waxay dib u dhigtay 7 cisho marka waxaa la qaadi doonaa 17ka bisha 6aad 2023ka waxaana imtixaanka ka qaybgalaya 24,000 oo arday oo isugu jira 16,000 oo arday oo dugsiga sare ka qalinjabinaya iyo 25,000 oo arday oo fasalka 8aad ka qalinjabinaya waxaan intaa ku jirin 3,243 arday oo golaha wasiiradu uu go'aamiyay in ay sidooda ku najaxaan oo imtixaankoodii sanadkii hore loo qiimeeyo durufa gaar awgeed sida awgeed waxa leeyahay ardayda imtixaanka galeysa iyo kuwa uu golaha wasiiradu uu go'aamiyay inay sidooda ku najaxaanba labadaba waynu hambalyeynaynaa tacliinta aad ka qarijabiseen ama aad ka qarijabi doontaan ilaahay ha idin ka dhigo mid aad naftiin iyo qoyskiin iyo dalkiin iyo diintaba ku anfacdaan waxa kale oo aan doonayaa inaan raaciyo intaa markasta oo hawli ay jirto lama waayo qof ama laba laga yaabo inuu khaladaad ka dhaco oo tusaale ahaan mararka qaarkood wasaaraddu waxay la kulantaa arday wax qishaya ama qof kale oo sidii loogu talagalay aanu maamulay waxaan doonnaa halkan in aanu ku wacanloon dhahno imtixaanku maaha dhib maaha ee waxa la eegayaayo keliya ardaygani ma bartay wixii ay ahayd inuu barto ciqaabmaha imtixaanku waayo ereyga qish ama jiitin laftigiisaaba ah khiyaabo markaa shahaado aad khiyaabo ku qaadatay dayay kaa noqonin shahaado waxaanad u jeediyay kaa noqonin imtixaanka waxaanan ogahay ardayda iyo macalimiintuba iyo horwadeenuduba inay si hufan imtixaanka uga qayb qaadanayaan laakiin qof iyo laba hadduu jiri lahaa dee waxyaabo kale niyadda ku haya
waxaan ku agdigaynaa in sanadka la adkeeyo hawshi oo ay aqaabi ka dambeynayso lacala wacsa hadii ay dhacdo cid cid arinta ku kacda inkastoo ku rajo weynahay inaan cidna ku kacayn aad baan idinku habliyeynaya waana idin ducaynaya axmed siciid xirsiye sadaam aflahar oo raka laanta afka soomaaliga cba tv hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادكوش بصلي واحد كوش بتحل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا